hadalkii waynu hagaagay waxaan ka xumahay in aan sheego inay dhacaan labada reer oo anigu aan qabo inay reer qureys ku yihiin ama beel qureys ku yihiin dhaqankeennuna ahaa ciddii meel wada degta ee isku noola ee aan kala maarmayn beel baa la odhan jiray beel baa halkaa degta waa beel qure beela ma aha beesha qura ee is-a ee ilaahay meesha ku wada abuuray ee minberbera ilaa xodaya taxan ee aan kala maarmayn ninna ninka maarmayn ee walaalaha isdhalay ee isku midka ee laga sheekaynayay waxaa dhexdooda ka dhacay waan ka xumay marka hore marka labaadna waxaan ka xumay anigoo mas-uuliyiintoodii ka mid ah aniyo rag badan oo kaleba mashkiladaasoo mudaaimka soo socotay in badanaanu waabwaabinay ay noo suurogeli weyday inaanay halkan ay gaadhay gaadhin waxaan ku faraxsanahay wax kastaaba ha dhaceene inaan maanta labada beelood la isu keenay ee ayagu isu yimaadeen waxaan ku faraxsanahay haddaanu xukuumaddii qaranka ee talada gacanta ku haysaynahay ciidamada ama dhallinyarada isku dhacday ee beelaha ee aagga joogta lagu dagaalamay ciidamaanu geynay laakiin jeelashayada maanta kuma jiraan oday iyo caaqil iyo nin garbood aanu xidhnay aanu mushkiladaa u xidhnay oo layidhi fidnadu wadaa ilaahay laguma qabantaa waxay ka duwan tahay shaqaaqooyinkii aniga maxamed kaahiniyo aanu ka qayb geli jiray minbar ilaa galbeed laba qoys oo isdilay ama laba reer oo isdilay oo weli nooga hawlyar maanu arag sababtoo ah laba reer oo isdilaaba waxa muddo nagu qaadan jirtay sidaanu ayaga isu keenayno annagu libta ma lihin isu imaatinka idinkaa la hoogartay hadday tahay dhaqankii idinka soo birmaday ee gobollada kale iyo haddaad tihiin raggiinni hawsha ku dhacdayba waqti nagumay qaadan siday noogu qaadan jirtay inaanu dadka isu soo masulxano oo isu soo jilabsaraaxno oo isu keenno mudday nagu qaadan jirtay inaan qologolo diido mudday nagu qaadan jirtay inaanu kaa soo masluxno mudday nagu qaadan jirtay in shuruuda la xino ilaahay mahaddii waxa ah inaad nagaga filaateen xukumad ahaan inaa idinku isu timaadeen bayaankii nabadda jeediseen dhaartiina ka soo shaqayseen annaguna intaabaanu isku dul joognay waxa ballan annaguna aanu qaadnay ilaa heer madaxweyne haddii ay arrin ciidan iyo awood tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay weli intii aanu howlgelaynay aniga iyo ninka la yidhaha maxamed kaahin had iyo goor meesha la necab yahay ama lagu kharibaya baa naloo diri jiray nin la ilaalin jiray baa asna meesha nagula xidhan khasnadiina hayay oo aanay dowladdii madaxweynuhu ka maarmin waa markii ugu horreysay ee toddoba habeen ama saddex habeen uu dhaxo beere ishaysta sacad wasiirka liga horreeyay garagaaday marka waxaad u aragtaa annaguna xukuumad ahaan dee ilaa heer madaxweyne ilaa qasnadii inaanaanu kala hadhin ee aanu ku talagalay adduun hadday ku hagaagaysana inaanu ku hagaajinno arrin hadday ku hagaagaysana inaan ku hagaajinno xoog hadday ku hagaagaysana inaanu ku hagaajinno intaas buwa naga diyaar ilaahay naguma qabantii xoogga oo waa naga furateen inta yaree kale ee urursanna aroorteennu kala diraynaa waxaynoo hadhay un waxa weeye ninka la yidhaahdo cali xoorxoor baanu xalay yara kaftanno ka warwarsan meesha iyo waxa ka taagan iyo garta la niqi doono waxaan ku yidhi walcalow annagu dee gar cadaawo meesha lagu niqi maaya cidina dhexgeli maysa nimankee ayagaa isu tegayoo waxay ka bilaabayaan abtiyaad awal sidaynu ahaan jirnay maxay iska bedelay sidii ilaahay noo abuuraynu ahaan jirnay maxay iska bedelay intaanay arrintaba dhexgelin dabeedna wixii horay soo xusuusanayaan ilaa ahaan jiray markay soo xusuustaanna ciddii wax ka bedeshay baa la odhanaya dee idinkaa wax ka bedelay idinkaa wax ka bedelay gar cadaawo la qaadi maayo sida idinka iyo dee isxaaqa ma nihin aadan ciise iyo isxaaq markaan suwaasna ila kartama wuxuu yidhi oo annakuma annaga isqabanaba markaasaan ku yidhi oo idinkuba isdhex gashaan dee horta intaasaa rag meelu jooga ba arrinta u wadaayo jirtay ilaahay mahaddii waxa oo kale oon ilaahay ugu mahadnaqayaa in muddaa waynu saxaabsanayn
سحبتين وهذا اللي نقدر بحيو معارضي محافظ ما أنت عن يسود لنا هايو حتى أنا لقوا ذا الداعي هاي وحول بعندك يا معارض في سودنا لكن أريد أقول لك هاي أنا إني حمام كذا شرتوا اسمه نتومي تزنوا ما هكروا إلى هايو هل كان يدودي نوقف بلاقي إن شاء الله وهم ما كتر دار ميا وحنا قلنا يا فديدي بدي أدي بعنا قلنا يا دولة دواو ديار قوشي يا هوش خرج كيدي وحبت لنا كمان يا لان هالراجينا إسوس دياريا منو أقولين وح وأنا ندير شغنا منو أقولين إن شاء الله وأنا ذكي لأن أنا واحد كحوم عذان هدي قرده معارض كي كل وأنا مغلي يمارين تهي ما دنا واحد عذان صدنا بنا ذك عذان إسوس وشوفين عذان نرى شوفين والحمد لله هدي كلا نانو كويدي لشوفينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.